اهلا بكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعند وديالي الكيما ميل والبوا جوجتان كوسو دواده قودبده ورك افريكا كيبل تي في او دور كارور ودي كغا يمانيا حرونت تلفزيون كو كليه مغالده جوور عاصمه دوله غوبلاد كيل شبيله انت ورك سكنه وهاي دين ورمي دون ان شاء الله اني او شاشا قودبده اد كو مقد دونتانا وها قيب كنقون دونا حدي ربي رالي كنقدو غدوميها بارلمان ك دوله غوبلاد كيل شبيله مدن الشيخ اسمان بري او مانتا فري kalfadhiga koowaad qaybtiisa 16aad ee mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedkii baarlamaanka dowlad goboleedkii Hirshabeelle oo sheegay in jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ka hortaagan tahay in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkii Hirshabeelle ay qaataan baasaboorka diblomaasiga maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ku furisay askari ka tirsanaa ciidanka gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo buur hakaba nin ku dilay kuwa kalena ku dhaawacay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makraan oo qalab maxkamadda sare ee dalka ka timid ku wareejiyay maxkamadaha ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkii Hirshabeelle. gudoomiyaha ururka haweenka degmada qardhe ee gobolka karkaar oo booqatay kaamka buulo qodax oo ay soo gaareen dadkii ka soo barakacay abaarta ka jirta dalka soomaaliya guddiga difaaca baarlamaanka xukuumadda federaalka soomaaliya oo qalqaalinaya mooshin ay uga soo horjeedaan go'aamo ka soo baxay kulan ay dhowaan yeesheen madaxda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay ayaad ku daawan doontaan warkeenna u diyaar garooba warkii dhamaystiran mar kale aniga oo shaashaa ayaa idin warrami doonaa.